Rendile people. Isma galwacan. Miyaad waliga maqashay magaca Rendile? Hadaad maqashayse, ma ogtahay qabiilka magacan leh inuu wax badan uga egyahay bulshada Soomaaliyeed? Taariikhaha qaarna ay tabiyaan inaan isir wadaagnahay. Muuqan, waxaynu uga hadlaynaa waxa aan Soomaali ahaan la wadaagno, Rendilaha. Soo dhawaada. Rendile, qabiil dega gobolka waqooyi bari ee dalka Kenya, ka oo dhaqan, luuqad, muuq iyo mansabka xoolaad ay dhaqdaan ba ay isaga yihiin Soomaalida. Taariikhaha qaarna ay xusaan in reerkani kolkii qoomiyadaha Afro-Asiatiga ama Kushitigu imanayeen geeska Afrika, isagoo ka leexday qoomiyadda Soomaalida oo ducda Kenya u bayray, halka Soomaaliduna ay cirifka bari ee qaaradda isku teedisay. Waxay Rendiluhu uga yihiin muuqa guud Soomaalida sida daraasadaha lagu sameeyey ay muujinayaan. Waa dad dhaardheer, midab ahaan marin ah, waji dhuuban, timahoodu ay jileec xigeen yihiin, labiska, ciyaaro dhaqameedka qayb ahaan, iyo xitaa cibaadada abka soo gaarka ahna waxay uga egyihiin Soomaalidii joogtay Islaamka ka hor. Dhinaca diinta haddaan eegno, qabiilkani waxay haystaan diintoodii abka soo gaarka ahayd ee ay ka dhexleen awowayaashood, waxayna rumaysan yihiin waaqo booska allaweyne u jooga iyaga. Isu ekaanshaha iyaga iyo Soomaalidu halkaas ayay ka bilaabanaysaa, oo waa tan baarayaasha taariikhda Soomaalidu ay sheegaan in Soomaalidu Islaamka hortii u cibaadaysan jireen alle ay ugu yeeri jireen waaq, ka oo jooga samada, cid kale oo loo shirig yeelaana aysan jirin. Magaca waaqna hadda ayaa weli raadkiisi laga helayaa gudaha Soomaaliya, oo waa tan magacaasi ay wataan qaar ka mid a deegaanada Soomaalidu. Isu ekaanshaha kale ee Soomaalida iyo qabiilka Rendiluhu ay wadaagaan waa afka, oo waxay ku hadlaan luuqad ay ka buuxaan in badan oo ka mid a ereyo Soomaali ah oo wuxuun yar la dhalan rogay, balse uu garan karo qof walba oo Soomaali ah ee yaqaan afkiisa hooyo. Docda kale, qoyskan oo tiro ahaan lagu qiyaaso ugu badnaan 200,000 oo qof, waxay dhaqdaan 4 meesu xoolaad ee Soomaalida ee kala ah geela, riyaha, idaha iyo lo'da. Siyaabaha loo dhaqo xoolaha lafahaantooda waxay ka shaabahaan Soomaalida, oo waa dad reer guuraa u badan, xoolo jecel, si weynna u xanaaneeya xoolahooda. Dhinaca gaarista go'aanada masiiriga ah ee qabiilka, waxaa loo daba fariistaa odayaasha dhaqanka, waana astaan kale oo bulshadani ay la wadaagto Soomaalida. Inkastoo qoomiyadaha ku abtirsada Kushitiga ee Soomaalida, Eritreyaanka, Oromada, Rendilaha iyo kuwo kaleba ay isaga mid yihiin waxyaabo badan oo dhaqanka, diinta, afka, maalka ay dhaqdaan iyo midabkaba ay isaga eg yihiin, haddana Rendiluhu waa reer baarayaashu ay u arkaan qabiil ka lumay Soomaalida, kaasoo aragooda dabadeed aadan su'aal gelin karin in isirkoodu uu Soomaali yahay.